magaalada Hargeysa waxa warbaahinta kula hadlay go'dho weeyto laba xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland oo lagu kala magacaabo xildhibaan Xasan Muuse Hufane iyo xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil oo ahaa xildhibaanadii codeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle waxaanay ka hadleen xaaladii ugu dambeeyay golaha wakiilada iyagoo sheegay in gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax uu diiday in la xaliyo khilaafka golahaasi ka taagan ergadii ugu dambeysay maanta oo tagtaana uu ahaa gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleeman Maxamuud Aadan waxaanay tilmaameen inuu ku go'ansayday erge kasto isku dayda inay xaliso khilaafkaasi waxaanay ka digeen in maalinta beri la doorto gudoomiye ku-xigeen golahaasi yeelanayo qaldan oo qalada oo musuqmaasuqa loogu dhawaaqay natiijadii doorashada gudoomiyaha oo nin helay tiradii yarayd loogu dhawaaqay inuu helay gudoomiye anagoo taa ka taxadirno sharciga dhowrano waxaan u gudbinay dacwadayada maxkamadda sareeda suuriga waxay soo saartay go'aamo ay ku koobayso ay leedahay waa in goluhu xeroosaadays iyo gudihiisa ku dhammaystaa arrinta annagoo fulinayna go'aankii maxkamadda ee ahaa in goluhu dhexdiisa ka dhammaystay xeroosaadkiisa arrintaas waxaa laysu saaray oo laysugu yimi shan iyo shan si goluhu u hadlo xeroosaadku u dhamaysto tii hore maalintii koowaadba garabkii Baashe way diideen inay soo fadhiistaan goobahada la ogolaado iyadoo ay taasi jirto oo ay halkaa marayso gudoomiyaha guurtiga Saleeman Maxamuud Aadan ayaa waxa uu shalay soo bixiyey noogu yeedhay inuu dib u bilaabo wadahadaladii ay isugu yimaadaan maanta tobankii baa la ballansanaa shantii xubnood ee guddi ee garabkaygu way tageen Saleeman wuu tagay laakiinse wuxuu ku guuldaraystay Saleeman inuu soo fadhiisiyo ogolaansho ka helo garabkii kale Saleeman Maxamuud Aadan waxa uu Baashe Maxamuud Aadan ugu tegey Baashe Maxamuud Faarax ugu tegey xafiiskiisa waxaanu ku yidhi nooga baa xafiiska waxaa kaloo la yaabaa in ergadii abwaaninta iyo erga kaloo maxay ka tirsan bulshada maxay rayidka ay u tageen uuna yidhi iga saara arrintaasoo ku uguba Soomaaliland ergadeeda Soomaaliland waxay dhaqan u lahayd inay ku dhammaysto sulux iyo hadal wax walba waxaa lagu soo karnay arrin cusub oo muuqata mar haddii gudoomiyihii guurtiga oo ahayd kii mar walba loo noqon jiray iyo ergadii bushaha rayidkaaba la diiday waxay u muuqataa wax cusub oo kusoo kordhay Soomaaliland oo ah in la isku muquuriyo iyadoo sharcigiina laga talaabsanayo taasi waxay ku socotaa arrinta maanta wada ogtiino madaxweynihii qaranku wuu maqan yahay waxaa madaxweyne ka waddanka sida sharcigu sheegayo Saylic ama Cabdiraxmaan gudoomiyihii guurtu waa Saleeman amarada uu maanta faray uu soo bixiyey Baashe Maxamuud Faarax waxay sheegayaan in labadiiba uu diiday oo aanay abraas ka baxay waxa amaradaas ay kali ku socdaan hadda say tahay Baashe iyo cidda dabada ka waday ee dowladda xukuumadda ay ku jiraan eeleh xoog baan kugu fadhiisanaynaa askar baan kugu fadhiisanaynaa askar waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliland arrintanu inay tahay arrin cusub oo lagu soo koranay waxaad xusuusataan maalintii Baashe loogu dhawaaqay inuu yahay gudoomiyaha waxaa hambalyadii horeysa soo diray gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa hambalyadii u horeysa soo diray Jawaari ayaa hambalyadii u horeysay waxa leeyahay war golaha yaan innaga gacanteena lagu burburin qarankii Soomaaliland iyo dowladnimada lagu burburin war nimay gol awlba uu dhameysan jiray waynu isnaqaanaa rag isyaqaan baynu nahay waynu dhameysan karnaa yaan la ogolaanin in golaha iyo gacanteena lagu burburiyo qaranka Soomaaliland aynu ka tashan wada hadal ku soo celinaa nidaamkii maxkamadda ee ka soo baxay dacwadii aan ugeynay waxay ka soo baxay waxay ahayd in golaha dhexdiisa khilaafkii ka yimiday in lagu xalliyo xeroosaadkii golaha lagu xalliyo ayay ahayd tii markaanu bilownay waxaa la bilaabay in shan xubnood oo dhinac iyaga ah iyo shan xubnood oo dhinaci Baashe in la saaray taa kadib maalintii horeysaba waxaa ka yimiday dhinacii Baashe inuu diido wadahadalkii in la galo taasi ayay markaasi kadib waxaan anagu isku daynay mar walba inaannu ku dhammayno sulux ku dhammayno oon arrintii dejinno dhinac ayagaan dejinno oon u turno golahan u turno laakiin taasi wax ka suurtagali weyday dhinacii Baashe ayay ka suurtagali weyday Baashe wuu ogyahay kursiga uu ku fadhiyo maanta inuu yahay kursi lagu muransan yahay taa darteed
waxay ahayd isagu inuu maanta dhulka dhigo wax walba tiina ugu diiday shalay waxa warbaa noo yimiday in guddoomiyaha golaha guurtidu uu fariin soo faray uu yidhi warshantii xubnaheeda dhinaciina u yeedha dhinacii kalena waan la hadlay maanta waa la isku yimid tobankii waa la wada hadlay waxaanu ku nidhi war maad beri shir baa dhacaya shirkaasina waxa lagu dooranayaa ku-xigeenaa lagu dooranayaa guddoomiye ku-xigeenkooda ku dooranayaan baashe isagoo tiisi maran ku jiro ayuu iclaamiyey in berri la shiro tii baan u sheegnay guddoomiyuhu ka howlgalay golaha guurtidu gubaashe uu ka diiday arrinkaasi wuu ku gacan sayray wuxuu ihi kooramkayga wanaystaa waxay igu weydhan yihiin waan dooranayaa waxaan anagu iclaaminaynaa berri wixii ka dhaca golahaasi waxa ka dhaca ama burburka ka dhaca inuu baashe mas-uul ka yahay oo ragga dabada ka wada ee wasiirka madaxtooyada ka hor u horeeyo ee dabada ka wada ee muddii burburiyey ee madaxtooyada soo burburiyey ee soomaaliland burburinaya in golihii kali fayoobaa maanta lagu talagalay in laba garab laga dhigo laba guddoomiye loo sameeyo laba ku-xigeen loo sameeyo ayaa la marayaa marka waxaan anagu ku leenahay shacabka waxaan u baaqaynaa in dhinaca iyaga mar walba ay ka ahay in arrinta dhulka la dhigo la wada hadlo ismaan axmed ismaan star tv hargeysa